السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داوديا لدلهان تيم بامل كستايو غور كستون وقال كي دي سو غاريو waxa ku soo dhawaatay warka telefishanka Star oo di kaga imanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada Hargeysa warka dira baraalika noqdo waxa idin la socodsiin doonta anigu ayaan aadan mira qodobada daawadayaan warkayga ku haynaa waxa kamida Professor Ismaaciil Maxamuud Carraale oo la hadlay telefishanka Star ayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ugu baaqay inay dib u eegto tayada waxbarashada dugsiyada sare iyo dhexe ee dalka dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalka ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland ku dhexmaraya deegaanka Hadastimo. Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil ayaa sheegay in gobolka Saaxil doonayo 4 kursi baarlamaan oo ka maqan saamil qaybsiga gobolkaas. kulan su'aalo lagu weydiinayay gudoomiyaha xisbiga wadajir ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamare. dugsiga hoose dhexe ee Cabdalla Nuur ee ku yaalla magaalada Burco ayaa xafladda furitaanka u sameeyay sare dugsiyeedka cusub ee 2019-2020. kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warkaan idiin hayna qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Thank you, no worries, but I'll send a call.